xilli abaar xoogan ay ka jireen gobolada dalka Soomaaliya isla markaana gobolka Shabeellaha dhexe uu ka mid ahaa gobolada saameenta ballaaran ay ku yeelatay abaaraha ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda Hiir Shabeelle waxaa si rasmi ah ugu curtay roobka xilliga guga warbixin umurtaasi ku saabsan waxaa dhammaystiraysa Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dhool waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda Hiir Shabeelle ka curtay roobka gu'a oo si weyn ay u sugayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada uu ka armiyo dowlad goboleedka Hiir Shabeelle iyadoo ay xusid mudan tahay in dadka beeraleyda iyo weliba dadka dhaqda xoolaha ay si weyn u sugayeen roobkani maanta ka daay magaalada Jowhar qaar ka mid ah dadka beeraleyda ee ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda Hiir Shabeelle ayaa Ilaahay uga mahadceliyay raxmadda uu maanta nagu deeqay. Maanta waa maalin oo aad aan u faraxsanahay maadaama aan ahay nin beeraley ah oo tacbatoy ah. Roobkan aan sugaynay maalmo badan oo inaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan jeclahay inuu maalin kasto qayb ka mid oo ka da'o. Waan ku faraxsanahay maanta roobkan oo yimid. Aad ayaan Ilaahay ugu mahadcelinaa. Ilaahay ha mahad iskale, Allah weyna waaxid ah. insha allah waxaan jecelnahay roobkii mid barakaysan yaa zaraca noo soo toosiya mid yacni alxamdulilaahi xoolihii dadkii yacni geedihii timaartii khudaartii yacni oo ilaahay noogu bedelo madar oo barakaysan oo maca baraka ah insha allah haduu ilaahay ilaah aadan ugu faraxsanay bakaydin in ilaahay noo soo dhamaystiro alxamdulilah alxamdulilah seeba waa fuq soo yaabe ilaahay mandharkiisa وانا سي الحمد لله ما خبرين توغير ما قصد روب دون روب جرس روب رادس دخوضة علم مضى الماء سخير منك إلا سيسانا الحمد لله رحمت الله وحويسها وحويسها إلا أنا أسوى بضي ولي بسيوان وحيس بهبوخ لما عصي لما عصي هبوخ كي آي وحاروا دانجو عمبولو عمبولو بجخي أنا وحيس مركا قلين تعبنين معنا قلين دي كومبلي تمي أفرقنا إسك تكتقال سو الله أنا أخوتي هذا إله مرر نسي إله هذا ما تسكله نو صوت إله إيو إله إسان نو قصوها هذا واحد خووجي كرت نسو خووجي ومدان إله سو خووجها روبكو أنو عبد فرحة دوزي الحمد لله سلب العالمين وي باري أدي أدوى فرما يان الحمد لله سلب العالمين أو أدي أدوى برواقه ويسانة كان روبكو إله مدبض مسوين الحمد لله إله ما أدسوا إله دوحا كبرين أنت ربك أنه مصدر واحد بدنا سوين إله توب لي وانا ما شاء الله si wanaagsan ayuu nagu duay maanta waa nagu bilaabay laakiin beerihii waa baru uu falan ayuu la'yahay adam macnaha in wax badan waa rajaynaynaa inuu nu sido maasha allah si wanaagsan aad iyo aad ayuu u qalmi doonaa sidaasaa rajaynaynaa maasha allah barwaaqa alawuu na siiyey alxamdulilah shukr rabbi alcaalamiin allah ku mahadinayna midaasi xamdi awkar xasan xamdi dhool afrika cable tv jowhar